ايه كالي هو يا غالي، حالكن كالي هو يو. بسم الله ودوار في حلو بتشلي مين انت اذا سكالي وحلق قبل هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. هويو انا قوح قوحنا وروينا مهانت اذوقو قولي كرا اياد كتيرتا سوما هاي نكيجي كرا كتيرنا انا قوح طبا وحن قولي كن كوكراني مدستان هذا وايو لا اله واسدا حتى واحا كتيرو دم باضا اسكالي انا كيجي هاي قولي عارو مبباري اياي وقوح يارما يا هويو وحن قوش ايقا هويا انا قو وان كلك افتمي قولي كن انا قو كمان كرا اها وايو محان قول انا كوكراني صوبتها قولي انا قا ايان قولي والله ها اذان قولي سنة مانيقا اسكالي نكيجي يا ما أقول أيوة ما مليسني إن أنت أنا كلا داعس رسول الرسول كان عليه الصلاة والسلام ما دام أذوق حنوصني صو أو الله اللي بعته سنتهاي حنوك سكرتا ما حد أسود درم ويدي متكم إذا أولاد لا ملي هوي وحنا استضبع الله وحرق أي ما تشوفان حول ولا قوة إلا بالله أنا جنا وحنا دار دعسناي حنوك إياه استراقة وحنا صوبحه سرتك هذا يبيده لنا بلاهي جوجها لو وحير وبريسا إلى قضايا كبيرة إلى قضايا مقدان مركعين تيرك قبي حيو يسكون كذا وحمية برتانا سلام حافظ والبا هدي آني نقن قيس والبا هل كوا حجرا بكان ولا إردرم حنونا أذبلا إسكان الدويني حنونكاس مدن لشي سودانا تصالحان حنونكا كسلكا حنونكا سكرتا حنونكا ديكركا إيا حنونا بدن إمي سهويو أيان أرقني وإينا كيدو كدعي حنونكا كسلكا إيا دو أركي سوليبا وآنا أودين قارشك الدوين تا إمي سأبي أيا نفتي سكا حرمي داوين مصاريف تقولي أوغيد ووقت بدن إذيكا قادن مايو السلام عليكم وحانو باهانا هاي إربادة أنسولين إربادة أنسولين كا إيه سكرتا مجاهد إربادة أنسولين أيالا لها إربادة أنسولين تا إيه حانوكا سكرتا حديا ذلك تاهي منسين كرتا مغيري وان هاينا الدوادة وحان كسو صارينا تلاقادة واي إربادة واي إربادة سكرتا كالي حالكن كالي هويو تاني وابقال أبصو محايدنا لعقتن شاشاحا انا وحاني بيا برد يايادا برد يايادا اياد ايبسا ها هويو ما شاء الله ميل سوق بانكو يبيا وان قرتي هدوه امغال هويو يا استعمالي داوين كان انا ايقا حانوسانا يا هويو ما ديقا اسكو داوية مالين والبا ها انا ايقا اسكو داوية حانونك سكرتا واتمعانك وليب وحان قبا حانونك استروك او واحد ليه دا استروك وان قرتي كسل لرسولكين عليه الصلاة والسلام ما انتا انقو واحد ليه قيمة ديمس قف كستي او لدي باتيسان حانونك سكرتا داوين كيسو والفري مايا إنك يجيو إلههم بأوك شقالة تعالي وصل لرسول كان عليه الصلاة والسلام مغل الرميسو أنكو شقالة كميهي فرمسيقان مغلطي إلهيكو قرقارو إلهيكو عاويو إلهيكو حفي عناكو حافظو وأولادكو بركة إلهيكو فرحي هو وهاكو حافظو إلهي وحقي غباكو سيو إلهي فرش غير غواكو فرو إلهيكو فرو إقرا لو هو يو كالي كالي ميدامان نقفكو نلشي سكفر حيو إي حتى أي نوبلا بنتي كالي هو يكالي كالي دعاء صدن مصوب الدواء ده هو يو هاي كالي ويا ذكت هاي سانو هلا بقول خيار ويا ذكت هاي بالقصر الرسول كان عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم ما دام أذوق حنوصنا يسوع أو الله اللي بعته سنتهاي حنونك سكرتا ما حد أسود درم ويدي متكم إذا أولاد لا ملي هو يو وحنا يستطد بالله وحرق أي ما تشوفان حول ولا قوة إلا بالله أمي أبهودنا أبهود ودنتي حنونك كسر ودنتي ما وحو غيري ودي حنوكا كسلكا ها وحن لهان جيني كوري دبقا نولار في عنو كنولين إنن كيجي ما يديكا لهان جيني الله كدب كوري غايان يبني ودنا ينضوفني الكاسان تقني إن كيبونا وحن يعني وحد الله افتي وردن ساتك سدويسو ورا وحن قرين ويني حنوكا كسلكا إيسي جهي لا حول ولا قوة إلا بالله كدبنا وحن نقضي قفن وحدة هيسن مركا عطل افتي وردن أيوردن تي كدبنا وردن أيان كسو نقضي إيسو هاري إلهي يا أولادي الحمد لله الحمد لله هوي مركي أدي بسين قرقينا وحكي لي يا هاري وأبدكي إلهي بس وحقي بيا بردي يا يو اللهم استعان اللهم استعان وانقرتي هوي مركي أدي بسين قرقينا هل كيف أدكتنا أنا نسكر يسني سكدقنا كدبنا سوقا أنا خضرتك يبيا وكم مصروفا كنا قوذيا هبلها إيجا يروح بها تنا آسيا بلا قضايا نقنا مركي محبر شوزك بليو
markii hablu ka soo noqdeen iskuulka saddex dhagax ayaan isku soo ururinaa habana ku shidnaa waxna ku kasanaa shoolad ma lihiin hooyo marar badan ayaan cunnay bariis aan la xawla walaa quwad waan gartay guriga aad kareysatay inaad u qaaday alaabta aad adigu lahayd alaabtii aqalkayga taallay markuu ninkii waan gartay miyaad haysataa alaabaha guriga waxba ma haysto inankayiyo wallaahi dhulka ayaan seexanaa daashino ma yaalo karaatoon ayaan ku dhaarshay wallaahi dhulka ayaan ku seexanaa karaatoon ayaan dhiganaa waan ku seexanaa waxaan lahaan jiray fooq laba dabaqa markii uu ninkii ka shaqaynayay sacuudiga waxaan lahaan jirnay dad taajiriina waan gartay wixii oo dhanna way naga baabiceen alaabtii aqalka taal oo dhan waan iibiyey markuu dhintay eeg hooyo wuxuu ilaahay insaanka ku imtixaamaa dhibaatooyin markaan tukado waxaan yidhaahdaa ilaahayow aday mahad kasta kuu sugnaatay anigana waxaan la daala dhacsanahay xanuunka i haya stroga markaan soo baxo socodku aad ayuu ii dhibaa sidaan hablahayga ugu helo wax yaroo beriisa bilaaqado ayaan ka dhigaa bilaaqado ayay noqdaan markaa intayr kaga bixiyo iskuulkooda wax miyay bartaanaa waan gartay ku salli rasuulkiina caleyhi salaatu wasalaam waayo waad nasiib badan tahay sidee baan nasiib u yeeshay maya maya nasiib ayaad leedahay imaqal imaqal hooyo ku salli rasuulkiina caleyhi salaatu wasalaam ma garanaysa waxaan ku yidhi nasiib ayaad leedahay waayo waxaan haynaa tartan magacagu keliya noo qor annaga ilib ilib warqad imaqal hooyo waxaad leedahay nasiib ku salli rasuulkiina caleyhi salaatu wasalaam waxaan maanta haynaa tartan nasiibkaa ku guulaysaa qofkii magiciisa halkan noogu reeba annaga waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto kuwa ku guulaysta waa haddii uu magacaagu soo baxo imaqal imaqal horta wallaahi adigu waxba kuma khasaaraysid bes ii qor magacaaga iyo caddeemahaaga haddii uu soo baxo annaga kula soo hadlaynaa taleefon kaga soo wacaynaa taleefonba ma lihiin ma leedahay taleefon taleefon batri telefishon batri intaba ma lihiin ankay waan gartay khalaas imaqal xaafaddaad degan tahayna adigu miyaad og tahayna qiimaha abaalmarinta boqol kun boqol kun weeye fiicnaan lahaydaa makiinad wax lagu talo ayaan ku iibsan lahaa waxaana bari lahaa sida wax loo talo allaahuma istacaan hooyo qaali hooyo wallaahi waxaad leedahay samir badan oo dadka ka badan qaar kulamida qaar kulamida waxay u geeriyoodeen xanuunka strogamaysanaysaa habeenkii labada ayaan salaatuleel tukadaa markaasaan ducaystaa waxaan dhahaa ilaahayow ilaahayow hablahayga eeg anigana xaalkayga waxba ma haysto bukaan baan hay ciidan adiga ahayn ma lihiin hayna salaam ba inankaydiyo ilaahay hayna xafido ilaahay ubadka idiin barakeeyo oo wax qar qaba ilaahayinankaydiyo ilaahay farja ku furo hooyo allaha ku caawiyo ilaahay kaa farxiyo ilaahay kaa farxiyo hooyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah xanuunkan ayaa nagu filan ee qisada hooyadan waxaanan go'aansanay inaan abaalmarin khaasa u samayno bismi illaah wacalaa barakat illaah waan soo gaadhnay daawadayaasheeda qaaliga ahow aad ayay u adag tahay in aad faqiir ahaato ilaa yaraantaadii laakiin waxaa ka sii daran inaad faqiirowdo adigoo taajir ahaa bismi illaah fadhiiso oo naso hooyo iga war xaalkaaga waxaan ka cudur daaranaynaa maadaamaan doonaynay inaan xafiiskayga aan ku duubno laakiin xafiiskaygii ogaa mashquul ayuu ahaa sida awgeed ayaan u imanay gurigan saaxiibkay iga war xaalkaaga sidee tahay adigu ma fiican tahay adu waad xasuusataa arrinkii aan kuu sheegay tartanka ahaa anigu waan ku deedeeyey laakiin waa kaa waayey meeshii aad ii sheegaysa lahayd waxaan ku iibiyaa baradhada iyo yaanyada nahay hooyo qof xanuunsanaya weliba waxaan qabaa xanuunka stroga waad xasuusataa hooyo abaalmarinta tartanka adiguna waa adigii noo sheegay waa adigii igu lahaa haddii aan ku guulaysto boqolka kun waxaan ku qaban lahaa waad ku siibsan lahayd makiinad saax haddaba kaale hooyo kaale hooyo qaali halkan kaale hooyo bismillah waa dawaarkii wax lagu talayay maynantayda iskale waxa le gabadhaada marka adigu ma soo iibsanaysid makiinad makiinadda madow ayaa ka jaban kana degdeg badan ma tan baa qaaliya tani waxay leedahay gacantii laga isticmaalay iyo lugtii iyo weliba koronto kaale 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 halkan falsuunima inaga dhammaynaba ku salli rasuulkiina caleyhi salaatu wasalaam khalaas waad naga gudubtay soo ma abaalmarintaadii waan gartay haddaba hooyo
maadaama aad igu tiri sadaqa ayaanu la baxayaa aantii waxaad la dhibaataysan tahay xanuun soomaa hooyo waan gartay hooyo ii qabo maxay ahayd tani waa lacagta daawada iga warana hablahaaga maxay u baahan yihiin waxaana dhigtaan waxbarasho soomaa waxbarashay ku jiraan iyagaas kale intan laa ilaaha illallah inankaygiyo ilaahay jannada ayuu ku geyn doonaa ma garanaysaa markii aad noogu timid farmasiga run ahaantii dhammaan waan wada duubnay hadalladaaduna way duubnaayeen annagu bes waxaan raadinaynay oo aan dadka ka daydayaynay qof xaq u yeeshaa iyo sidayiin xaaladoodu markii aad isku kahay sheegtayna lacagtan adiga ayaa iska leh aniga maaha saddex casho ayaad ilaahay dartii u soomtay adigaas kale wallahi hooyo maadaama aad uqabto xanuunka strooga runahaantiina way u joogaan dhakhaatiir anagu aan leenahay albaabkan ay taagan yihiin maadaamaad qabto xanuunka strooga waxaan doonayaa hooyo inaad isdejiso od cabsidana iska saarto waayo dhibaatada jirtaaba waxay tahay barnaamijkeena ayaaba ah kadis sidee bay noqon kartaa kadisku kumana siin karno waxyaaba yaab leh dhib ma leh hooyo shandad way madhan tahay ilaahay bumuulkiga oo dhan u sugnaaday waxaan lahaan jiray guri aad u sharaxan ninkayguna sacuudi uu ka shaqayn jiray markuu soo noqdo wax kasta ayuu noo keeni jiray wax walba ayuu noo keeni jiray furaashiya noo yaalay wax walba way noo yaalay fadhigaa talaagad baa taalay jigada xataa talaagad baa noo taalay maanta ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa inaan kartoomo ugu seexda aniga hablahayguba maantana ilaahay baan ku xamdi naqayaa adigu markii aad go'aansatay inaad sabirto ood u dulqaadato oo aad tiri ilaahay ayaa wax kasta mahad ku leh wax kastana raalli baan ku ah ilaahay ayaa noo kaa keenay markaa adiga meeshii aad noogu timid ee farmasiga waan xili lahee inta aad noo soo gelin 10 daqiiqo kadib saaxiibkay ayaa in yari ira raagay markaasaan yidhi bal iska daa 2 qof iyo 3 qof kale aan la kulanne adigii baa yimid kani waa risiqaagii alle ayaa noo kaa sakhiray oo ku siiyey hooyo oo noo kaa soo diray ilaahayow aday mahad iguu sugnaantay kaale hooyo halkan fadhiiso kaale halkan fadhiiso maadaama labadeeno keliya aan halkan ku sugannahay maadaama la dhibaataysan tahay xanuunka sokorta iyo strooga waxaan ka baqay inaad igu dhimato wali saamaxdayku keenay yara subbiyo hooyo cab cab hooyo macan run ahaantii aad ayaan uga baqanaynaa maadaama ay qabto xanuunka macaanka iyo strooga garamaayo saan u fahamsiinaa mawduucuna wuxuu yahay daawadayaasha dhaqaaliga oo gurigan dhismihiisa hadda la dhameeyey yaan iyada ugu talagalnay annaguna waxaan ka baqaynaa ku dhaco iyada sideebaa eeg gartay ma noqon karayaa kani war wanaagsan bismi illaahi raxmaan raxiim hooyo annagu waxaan ku haynaa war wanaagsan maanta adigu guri kiraha ayaad ku jirtaa soomaanagu haddaba waxaan gurigan kuu kiranay muddo sanada oo waayo laa ilaha waa sidaa xataa waxa ku jira dhan baadaa iskale inankaygii ha igu ciyaari waan ku baryayaayo kugu ciyaari maayo hooyo wax ma kuu sheegay hooyo anigu waan kula kaftamayey gurigan anagu kumaalan kireen waayo maxaan ku dhahnay waan kuu kiraanay sababtu ha guriga aniga ayaan kuu dhisnay wallaahi ha adaan kuu dhisnay maxaa kuu dhacay hooyo maa malaysane inay tana kala dhacayso wax kasta maanigawallahi adigaas kale khalaas adigaas kale waa risqaagii annagu barnaamij ayaan wadnay waxaan daydayaynay qof xaq u yeeshaa adaa nasiib u yeeshay ilaahayow aday mahadi kuu sugnaatay maa malaysane sidan wallaahi mustacaan ilaah baan noo kaa keenay tanna fariintani dadka dadka u dacwoonaya oo doonaya gargaar way ku soo gaadhi doontaa hooyadan buu soo gaadhay waxba idiga hakran maya ilaaha illallah anigu ilaahun baan baryaa antala saartaa saacaddu markay labada tahay waxaan u kacaa salaatuleyl cid kale waxba ma weydiisto an ilaahay allahumastaan ka niyad jabay inaniyadaadajabiyey ismaan lahayn gurigan baad yeelanaysa warintan oo kale ismaan lahayn waad helaysaa
gurigan maaniga iskale gurigan maaniga iskale wallahi adiga iskale gurigan ilaaha illallah iskano kale isman lahayn walla kumaysa muhiimaduna waa in aanu kugu dhicin shoo oo aan la xanuusan waxba hadu inta ma jiro hatta hadaan dhinto musaamax badiga taaniga ma jiro qof hadu inta ma jiro ha ilaahay qalbigaaga ha nuuriyo maqaankaagana ha sareysiiyo إلهي عظيم هذه قصوناتي إلهي عظيم هذه قصوناتي أيوه waxaad raaci doontaa hablaha waxaan ku gaarsiin doonaa guriga insha Allah khalas waxaan ka qaadan doonaa ID kaarkaaga waxaan kugu soo wareejin doonaa faylka waxaan ku soo qori doonaa magacaaga soo xir kabaweyo ha intaan lacagta qaado inankayga sidee macnaheedu ha waxaan odhan magacaaga ku yimaadii aad qayso sidaad doontaa yar hooyo wala bixi karaa sadaqada soomaa laakiin mid uun mid waxaan geeyneynaa armasigi waa qarashkii dawooyinkaaga mid kamida nantayda ayaa mashruuc ugu furaya u fur mashruuc iyo waxa doonayaa daalay laakiin hooyo kursigan adigu ma lihiis bees ha kursigan adigu ma lihiid bismillaah leerki solarkaana waa ku diyaar waa kan dunida waxaan ugu jecelahay wasjaayada iyo kitaabka maxay tahay wasjaayada iyo kitaabka sheegay kaliya ku jecelahay dunida khalas kaliya dunida ugu jecelahay kan waa bakhi waxaan u dhigay khayaala bariiski sokoti ha hooyo hatta qudarti iyo mididi waxaan dhana maana iskale hatta sabunti ba taala iyo koobabki ay ay inaan hooyo bismillaah taydi hatta kibriitki ba yaala inankaygiyo daawadeeshida qaaliga hoow kulan dambe oo khair leh iyo xalqadeena kale xigta ee barnaamijkeena khaatirka majbuur qaybtiisa saddexaad allah idin garab galo